madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi oo saxaafadda maraykanku ay waraysteen ayaa waxaa wax laga weydiiyey in baasaboorka somalilan uu yahay kan uuugu socdaalay maraykanka waxaana uu yidhi ha balse waxaa -la -ba -ba lay weydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan arrimaha baasaboorka waxaana sheegay in aanan haysanin baasaboor kale oo aan ka ahayn kan somalilan yes ugu dambayntiina amuurtaasi waa la maareeyey ayaa uu yidhi madaxweyne biixi sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in somalilan ay dhowaan xidhiir la yeelatay taywan oo sida somaalilan oo kale aan haysanin ictiraaf caalamiya madaxweyne biixi ayaa waxa uu sheegay in taiwan ay isku khibrad yihiin somaalilan marka la eego habka jiritaankooda balse dadka reer taiwan ayaa uu ammaanay waxaana uu ku tilmaamay kuwo howlgar ah oo maareeyey jiritaankooda in kastoo madaxweyne biixi uu sheegay taiwan inay hesho taageere caalamiya oo reer yurub iyo maraykankuwa ay siiyaan taasoo ay dheer tahay somalilan balse duruufaha kale oo dhan ay yihiin kuwa ay wadaagaan madaxweyne biixi ayaa sidoo kale waxa wax laga weydiiyey somalilan waxaa dhab ahaanti ay uga baahan tahay itiraaf caalami ah waxaana madaxweyne biixi uu ku jawaabay in arrintaasi ay tahay lagama maarmaan si ay soomaalilan u awoodi karto inay la xidhiidho hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah sida kuwa lacagta iyo sidoo kale waddamada adduunkaee la aqoonsan yahay si markaasi xidhiir rasmiya ay ula yeedlato arrintaasi oo hadda ay ka xaniban tahay taasi owgeedna loo baahan yahay somalilan in adduunkuu garowsado oo ay hesho aqoonsi caalamiga si arrimahaasi oo dhan ay suuragalu noqdaan